halkan waa waaxda koobaad ee general daawud degmada warta nabada ee magaalada muqdisho gurigan waxaa ka dhacday in la xabadeeyay oo nin hubaysan oo rasaas uu ku furay dad la sheegay inay garaacayeen waxyaabaha loo yaqaan mingiska iyo booranaha waxaana dhacday in halkan uu ku dhinto qof sideed kalena ay dhaawacyo ka soo gaartay rasaasta uu ku furay ninka hubaysan ee halkan yimid gudoomiyaha degmada warta nabada ee maamulka gobolka banaadir Seynab Xaasey ayaa ka warbixisay dhacdada halkan ka dhacday bismillaah innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqado ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacaba ee degnaay degmada waxaana lagu sameyn jiray si dhow maleysiya waxyaalaha maxaa la yiraahdaa guri mingiska lagu tumaayo ahay sida dad badan ay wada ogyihiin gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan maxaa la yiraahdaa qayb kale ee degmada ka mid ah laakiin maanta ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo qof hubaysanana yimaaday oo aan garanayn in wuxuu ahay isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeyay dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah baaristeeda socoto hay'adihii shaqada ku lahay anaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqada ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganeyd wixii maxaa la yiraahdaa dhibaatooyinka gaartana waxaan geynay isbitaaladii adeega caafimaad ee u baahnaayeen intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay marka waxaan leeyahay intii dhaawacan Allah noo caafiyo qofkan dhinteenay samir iimaan Allah dadkooda ka siiyo insha Allah waxaan sugeynaa hay'adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay qaar ka mid ah dadka goob joogayaasha ahaa markii halkan rasaasta ku furayay qofka hubaysan ayaa inoogu warbixiyay sida ay wax u dhaceen guriga ayaa joogtay sad ii sheegtay markay wax dhacay say wax u dhaceen waxay u dhaceen nin aan soo istaagay halkaas goob uu yiri goob markuu yiri xabadi oodo ka qaada goob markuu gudaha ku jiray xabadi oodo ka qaada nimankan markuu waardiyay markii hore waardiyay ahaayeen markuu xabadi soo furay ninkii naftiisa waa dabara moqta xabad qoryo soo qaatay asan halkaas u taagan yahay waa la isku furay koob gadaal u cararay 8 qof faa dhaawacantay wiilna gadaal ku dhintay ninna waa dhaawacmay dhahay anuma aan bixin meeshii kama aan bixin anigu waaba naxabo ilaa maashad xabadaha ku dhacay ninkii soo furay marka saasay arintu ahay maamo koowo hor xabaday gameen xabada markay gameen waxaan dhahay wiil iyo habo lugaha xataa waa ay jareeyeen oo ay macaane xabada ma naga dhaaftiino hadda iskiiga fogo oo yiri hadda ka fogaanin wax kale anta hor la kumeysa maama tahay orod iskiiga tago yiri inuu ugu ciyaaraa umaleynay asaga qorgi gamaay oo gurigeenoo la galay oo isla markaas oo xabada ku firdhay hebelo dheera la yiraa muuse dheer miya maxamed dheer maan la abdulkariin dheera la yiraa xabada uga gami meesha dhan xabado ka dhigay 12 xabo ku gami wiilkan ayay u ahay oo igaarkayga ee dad u ahay dhale wiil kale tan xabada may abtigiisa degan guriga meesha la xabadeena mingisa lagu garaacay abdulcasiis ibraahin axmed okay tv universal magaalada muqdisho